حتى افتنا كرهك إلا كلبت وان جوغي وين كدومتين كرهي وحين ايه قرنا ويلكي نبره كويا لأيه قرنا يعني. برسو حرورتي بوليس ما اوك حسنا السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ولا قاليقا مركلا انا ذا فيديو اذا تقف سبسودو وسبسكرايب سار سوك المقال كان نولا اقرسي مقالك وباهو ومدرن وقار اوكي سيداد مقالك ساركو ساركتين بفاميلكي شالي ما انتا سوشي ميديا هستي ايا وركل كوسوكر داي نيكي شاقي انو دالي عانوغا مصلحو بسنا شاقي انو مصلحة قبي جري ايا وحو ويركو قاد قريغا عطوشي حاسكي سوحونا لي هاي وان تغي وان كسو واي الساقة يوليو حاسكي سعطوش نيكان وحوكونا لا قدو سيبا قربهاري وان نيكي دي جري انا دالي عانوغا ونسكو قاب سنجري ونلي جاس مدارين نيكي ديارادو قاتي حامرو جوغا هورتو حاتان حمرو ayuu aaday marka muqaalo soo dhigay wuxuu leeyahay guriga aaday anuu raadinayaa Atoosh iyo Xaaskii si aan anugay ka qaato laakiin guriga waa xirna qofna ma joogin marka ninka hadduu dhalay anuga hal iska sii anugiisa because anuga wuu dhiban yahay anuga la isku baasbaasayo oo marna maslaxo telefoon soo gasho dhays anugayga Atoosh aad dil raw isagana uu leeyahay anugaan bixi anuma dhalinay aabiis waxa uu dhaamo ma jiraan marba hadii hooyada la furo ilmaha waxa waa inta badan inay aabaha qaataa hadii ay gursato waa nin kale to laakiin hadii nin kale uusan qabin ha ilmada way isku kartaa marka ninka hadee sax tahay sheegashada uu sheeganayo cunuga inuu dhalay uu waashe halasi tiktok wuxuu soo dhigayaa 90 isaga wala cunugeega caadi uu qafife qodobka labaad ee aan ino haya ayaa waxa uu yahay shantay ayaa wuxuu ugu hanjabay Atoosh Xaaskiis inay istajiyaan hadii kale inuu haysto ciidan u tababaran sidii ciidamada Mareykanka haye shantayo si amale hanjabad ma bilaawday wuxuu leeyahay sheeqa ciidan haysta awood leh hadii ay joogi waayaan oo ay faraha ay la bixi waayaan ciidankaas ka dii jira shantay marka go'aamid dawladda noqoto shakhsiyaatay aniga shakhsiyaahay labadana shakhsiyaanahay ciidan iska dhaafay magaalada aad ina xataa ciidan ma wardiiso marka shantay aad naga dhaafti kulaha ciidan haysta tababaran military haysta hadii is warwaalan waa ka adeejina bal labaas qodobahan inoo haya muqaalka ugu horeeyo aan qodob ugu horeeyo waxaan horumarinayaa in ninkan leh waxaan dhalay cunugaas guriga waxa weeraray oo Atoosh cunugeeyo ii diideen bal ninkan waa shay dad qaar xilay isaga ma dhalin dad qaar xilay isaga dhalay dhina ayaa jiro ha halo kala qaado si loo xaqiijiyo inoo dhalay in kale bal muqaalka ninka isaga ila daawado a few moments later hadda tartana guriga ila kalabti waan joogay weena ka dhuntay guriga waxaan iga qarnaa wiilkayga nambarahu ku yaala iga qarnaayeen bris subax aroortii booliis baa u kaxaysanaa leef nooga soo galaya adarskana ay taabto wuxuu leeyahay guriga tay ku laa wixirnaa bris subax booliis baa kaxaysanaa guriga aada adarskii ay taabto adarskii taabto waa maxay aabu ilma ka baqay sababtiid adarskii taabto baa hartoodo sanadka dhaqan cusub aan baranay lamaane is dagaal leef la gala ninkii uu dil rabaa fiiri kan wuxuu leeyahay anugay ayo maqal adreskii taabta anaga maana waleysaan marka social media waxa loo soo galay comedian in wax la jilo in gaar dadka laga qoslisiyo laakiin family is dagaalayo oo live soo tabinayo 22 koor maarka haddii in ka taa dhaqaale sameeya oo views sameeya waa sameey kartid idinko wadada wanaagsan u maray ninka hadda wuxuu leeyahay ilma iga maqan adreskii taabta kula hadda tartana guriga ila kalabti waan joogay weena ka dhuntayn guriga waxaan iga qarnaa wiilkayga nambarahu ku yaala iga qarnaayeen bris subax aroortii booliis baa u kaxaysanaa leef nooga soo galaya adarskana ay taabto bal waa kaasay ma aabe ilma ka maqan yihiin ba mase waa aabe fiyuus raadinaya waa kala saari waaye dhanka kale sheekh shantay ayaa wuxuu sheegay in isdajiyaan Atoosh Xaaskiis hadii kale in ciidan uu wadiisto doono shantay goorme ciidan yeelatay dowladda shantay miya dhana ila shakhsiyaadka ciidanta ay keentay ciidan sideedo dowlad baa lahaan karta shakhsi ciidan ma lahaan karo ee shantay iyo isgaashiin familkaas Atoosh Xaaskiis marka wuxuu leeyahay hadii isdaji waayaan ciidan ka adeeyo jinaa otoobaran oo aniga alleh okay bay la daawado a few moments later shalay waxaan la kulmay niman ciidan ciidamada Mareykanka kuliga marka jirta libaanta aakhir barnaamijkan waa inuu faafiyaa ciidan madan Mareykanka camalay u libisan yihiin waxay ii balan qaadeen aniga ciddii isoo aaday inay dardaraya halisa ku jirtaa marka abba abba anaa baqay anoo dalka joogina baqay kulaha
waxay ii ballan qaadeen cidii aan isoo aado inay dardarayaan. Sheekow, anaa cabsado anigoo dalkii aan joogina oo baqayo. Shalay waxaan la kulmay niman ciidan. Ciidamada Mareykanka weliga marka jirta. Libaanta aakhir barnaamijkan waa inuu faafiya. Ciidamada Mareykanka camalay u labisan yihiin. Waxay ii ballan qaadeen aniga cidii isoo aado inay dardarayaan. Halis ku jirtaa marka. Halis ku sugan tahay. Iyo kuwa kale badan oo iyaga ka sii fiican. Halis ku jirtaa. Haddii ciidamadii 23 sanay iyo 25 jirka ahay aniga ay leeyihiin diinta iyo dhaqanka nala weyn garbahaagan joognaa, habeen iyo maalin fariimahaaga waan la soconaa, gabdhaha isqaawinayana ma doonayno, xishoodka iyo asluubka in la baran rabnaa. Ninka gabdhaha la dhashay qabo waayo marka halis ku jiraa. Adi ku taala marka. Labaad kala dooran ammaankaagu inuu halis galo iyo inaad iska aamusto. Labada mid kala dooro. Maanta mar dhow waxay gaari doonaa. Dabcan Sheekow, hadaa wax ciidan haysato oo adiga amar qaadanayo oo ku difaacayo ato shir iska dhaaf iyo dadkaasi, bismillaah, dadka inay ka cabsoodaan waa adiga idban salaana ku saaray. Ciidan hadii meesha soo gashay ba yaa anin miskiin iska ahay. Marka magaalada aad ayaa xataa waxaa iska lugeeyaa miyihiin nin waxyaabahaas galgalo ka Sheekow salaana ku saar. Haddii meesha ciidan imaadayba shantay waxba lagama qaban karo, shantay kabtiisa nooma gasho ciidan oo haystaa. Mar guys, ugu dambeyn waxaan fariin u dirayaa ninkan leh anuga maslaxa dhal ee waashay ee TikTok-ga sagaashan kasoo dhigay boostiyo. Waxa ku leeyahay wiilow, haddii uu ka maqan yahay cunug misna maslaxa cunugeeda adi aad dhashay sax tahay, sharciya jiro, DNA ama dhacaana jiro, haddii sax ka tahay brother, orod DNA khalaqaata. Markaas laatiin carruurtaada lagu sii. Laakiin address-kii taabta wiilayga maqan live si amal aabe cunu ka maqan yahay oo live ku jira maxaa way. Kulaha address-kii taabta fiiriya muuqaalka marka la daawado. Hattartana guriga ilaa galabta waan joogay. Weena ka dhuntay guriga. Waxaan iga qarinayaa wiilkayga nambaraha ku yaala iga qarinayaan. Baris subax aroortii boolis baa u kaxaysana live nooga soo galaya. Address-kana ii taabto. Balwa ka saahay adiga meel ku xisaabi qof ilmo ka maqayeen oo all leh address ki taabta waxa ku timaami kartaa barayay comment iga xayno walaal muqaalkan ki saxiya. Bye bye. Shalay waxaan la kulmay niman ciidan. Ciidamada Mareykanka weliga marka jirta. Libaanta aakhir barnaamijkan waa inuu faafiya. Ciidamada Mareykanka camalay u labisan yihiin. Waxay ii ballan qaadeen aniga cidii isoo aado inay dardarayaan. Halis ku jirtaa marka. Halis ku sugan tahay. Iyo kuwa kale badan oo iyaga ka sii fiican. Halis ku jirtaa. Haddii ciidamadii 23 sanay iyo 25 jirka ahay aniga ay leeyihiin diinta iyo dhaqanka nala weyn garbahaagan joognaa, habeen iyo maalin fariimahaaga waan la soconaa, gabdhaha isqaawinayana ma doonayno, xishoodka iyo asluubka in la baran rabnaa. Ninka gabdhaha la dhashay qabo waayo marka halis ku jiraa. Adi ku taala marka. Labaad kala dooran ammaankaagu inuu halis galo iyo inaad iska aamusto. Labada mid kala dooro. Maanta mar dhow waxay gaari doonaa. Hattartana guriga ilaa galabta waan joogay. Weena ka dhuntay guriga. Waxaan iga qarinayaa wiilkayga nambaraha ku yaala iga qarinayaan. Baris subax aroortii boolis baa u kaxaysana live nooga soo galaya. Address-kana ii taabto.